wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay inuu bilaabmay wejigii labaad ee tallaalka xanuunka COVID oo ah halkeeyaha waddamada caalamka, waxaana Soomaaliland ay ka mid tahay meelaha laga helay kiiska cudurkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta wasaaraddaasi ayaa sheegtay in deegaanada Soomaaliland ay ka mid yihiin kuwa intooda badan laga helay cudurkan. Agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladaha tallaalka dadka qaadanaya iyo goobaha ay shacabka ka heli karaan. Tallaalka ah ee COVID-19-ka waxa uu daba socdaa wejiyadii hore ee aynu halkan hore uga qabannay, waxaana ka faa'iideysanaya dadweynaha Soomaaliland, gaar ahaan dadkii aan hore isku tallaalin ama intii hal tallaal oo qura qabtay ee tallaalka labaad aan qaadan, noocan gaar ahaan la yidhaahdo AstraZeneca. Sidaad la wada socotaan, dunida weli xanuunkii coronavirus isaga oo faracyo cusub iyo wejiyo cusub ah ayuu dunida si weyn dhibaato ugu hayaa. Innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo dunida kama goonin. Innagu Soomaaliland ahaan aad buu u yaraa, inkasta ood moodaysa maalmihii u dambeeyey inuu jiro waxoogaa yar oo nambar ah oo dadaho laga helayo. Sidaasoo ay tahay, waxaynu doonaynaa inaynu wareegan kale ee tallaalka aynu u qaadanno sidii aynu tallaaladii hore u qaadanay. Soomaaliland waxaa lagu ammaanay sida dhammaystiran ee ay uga faa'iideysatay tallaaladii hore u yimid. Labadii wareeg ee hore, dadka reer Soomaaliland ee qaatay tallaalku aad ayay u badnaayeen. Tallaaladii laynoo keenayna 95% waynu wada isticmaalay wixii laynoo keenay, dadkeena ayaynu ku tallaalay. Kanna waxaan doonaynaa maanta inaynu 100% isticmaalno oo 30% dhammaantii waxna aanay naga xumaan, waxna aanay naga noqon. Sidaad wada ogtihiin, tallaalku waa aalad lagaga hortago xanuunada, wuxuu difaac siiyaa jirka bini'aadamka. Waxaynu u baahannahay xanuunkii, maadaama uu noqday xanuun dunidii ku wareegaya oo weliba isbedbedelaya, in tallaalka dadkeenna aynu siino oo dadkeenna waayeelka intaan istallaalna ay istallaalaan, oo dadkeenna nugul ee xanuunada la nooli intii aan hore tallaalka u qaadani ay istallaalaan, oo dadkeenna caafimaadka ka shaqeynaya ama macallimiinta ah amba frontlineka ku jira inay istallaalaan, dadka bulshada u adeegaya ee maalin walba dad badan la kulmaya inay istallaalaan si iyaguna nafahooga ay u ilaaliyaan, nafaha dadka ay la kulmayaanna u ilaaliyaan. Si bilaasha ayaa dadka loo tallaalayaa, shaqaale hawlwadeenna caafimaad oo tababaran oo tallaalkii bixinaya ayaa goobaha ku jooga, oo goob wal oo xarun caafimaada ama xanaanooyinka caafimaad ee hore tallaalka looga heli jiray ayaa laga helayaa. Tallaalkeennana taargetkiisu waxa weeye in aynu ka tallaalo magaalooyinka waaweyn. COVID-19 waa cudur safmar ah oo ku soo bilaabmay dunida, gaar ahaan waddanka Shiinaha sanada 2019-kii markii ay garan waayeen quwaraha caafimaadka adduunka. Waxaa loo bixiyay COVID-19 waxa uuna sababay geerida kumanaan ruux iyo kuwa kale oo ka bogsaday. Sahre Wadan, warbaahinta City.